بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا هانتي بمركزتو أنك داون إيسان واميتي أنك براتين وربحي نغسو قاري ديغانا دا سمالي دو دكتو إيا عالم كينتي سكلي وعن وركو يدي كيمر يحرون تتلفيشة كيستارو كولي يهي مغالا دا هرقيسة وعن إدلا سعوسين دونها دير بيد مو أنيقو حمسة شام حسين حمسة هو قدو بداد وركي يكو داود دون تانا داود يالوحا كميدا madaxweynaha haddii deegaanka Soomaalida oo ku jira safarkiisii gobolada ayaa waxa uu gaaray degmada Raas oo sidii loogu soo dhaweeyay wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka ayaa xilka ku wareejiyay wasiirka cusub ee wasaaradaasi loo soo magacaabay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa kulan la qaatay maamulka gobolka iyo ka degmada ee gobolkaasi Togdheer. Akhyaarta hawada naga daawanaysa qodobada caalamka aan idinayna waxa ka mid ah hoggaamiyaha mucaaradka ee dalkaasi Turkiga ayaa la weeraray. Akhyaarta hawada naga daawanaysa kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorkaroona warbixin naga soo gaaray deegaanada Soomaalidu duugto iyo caalamka intiisa kale. qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan intaanay u gudagelin ku soo dhawaada qadar xayaysiisa.